halkani waa degmada Laaskeel oo ka tirsan Tacaar Buluq. Waxaa lagu soo dhaweeyey wafdi ballaadhan oo uu horkacaya agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga kulmiye. Dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ayaan u kala hadhin sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen wafdigaasi, waxaana goobta munaasabaddani loogu talagalay ka babanayay astaanta xisbiga maxaafadka ee kulmiye. Mas-uuliyiintani ayaa deegaankaasi u tegay dardargelinta howlaha xisbiga iyagoo dhallinyaradana ku doosiyey agabka ciyaaraha. Dhallinyarada deegaanka ayaa si diiran u soo dhaweeyey mas-uuliyiintani iyagoo uga mahadnaqayna dadaalka xisbiga kulmiye ugu jiro dhallinyarada deegaankaasi. Munaasabad arrintaasi loo qabtay, ugu horreyn ka hadlay dadweynaha deegaanka, kuwaasi oo soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maanta u yimid. Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, cadowgiisa Ilaahay ha jabiyo. Muuse Biixi Cabdi inaan maanta lagula tartami karin, waxaa la nin ragana u garanaya nacasna loo sheegi maayo. Waxaa leeyahay degmada Laaskeel waa xaruntii kulmiye. Inta asxaabta mucaaradka ka taageertaana dhammaantood waa dad u soo socda xisbiga kulmiye iyo dad maanta halkan nooga jooga inay xisbiga kulmiye ku soo biraan. Maanta codka waxaynu isku ognahay Muuse. Reer wadani waxay caadaysteen kulmiyo caydiisa, laakiin waxaan leeyahay anigu inantaas waxay tahay raggu wuxuu gudboon yahay goolaha marka la joogaa, laakiin marka uu dagaal dhaco geesi aan la kicinayniyo fulogiir la badana waa geesi iyo fulamiyay siban yihiin. Haddaba Muuse waa geesiga hadalka usoo hangabay dadkalna taariikhda xusta waxay ahaayeen. Muxyiddiin Yuusuf Ibraahim oo garabka dhallinyarada xisbiga kulmiye ee heer qaran u qaabilsan warfaafinta siyaasiga da'da yar ee Maxamed Cabdikariin Maarshaal, guddoomiyaha degmada gacan libaax ee xisbiga kulmiye oo dhammaantood hadalka iskaga kala dambeeyey, ayaa dadka deegaankaasi u sheegay in xisbiga kulmiye dadaal weyn ugu jiro sidii uu mar labaad majaraha dalka uu sii hayn lahaa, horumarna dalka u gaarsiin lahaa. Waxaa laydinka rabaa haddaad tihiin degmada Laaskeel, gaar ahaan magaalada Tacaar Buluq, inaad doorka ugu muhiimsan ka qaadataan codka gobolka Maroodi Jeex laga doonayo. Markaa socdaalkayga koowaad wuxuu ahaa inaanu soo kormeerno degmada iyo xarumaheeda. Ka labaad waxa weeye, degmada waxaa ku nool dhallinyaro fara badan, waxaan u sidnaa agab sports. Waxaanu doonaynaa inaanu ka furno degmada, gaar ahaan Tacaar Buluq, koob aan ugu magac darnay codku waa Muuse. Xisbiga kulmiye wuxuu u taagan yahay inuu bulshada Soomaaliland gaarsiiyo mataqaanaa horumar ballaadhan, kana xoreeyo jahliga, saboolnimada, faqriga, kala qaybsanaanta bulshada gudaheeda. Xisbiga kulmiye quwaddiisa ugu weyni waa haweenka iyo dhallinyarada. Xisbiga kulmiye waxaa lagu weeleeyey taladii waayeelka iyo tamartii dhallinyarada. Ugu dambeyntii waxaa munaasabaddaasi ka hadlay agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga kulmiye oo wafdiganina horkacayay Caydaruus Aadan Cabdi. Waxaanu sheegay in musharrixiinta jagada madaxweyne hadda u tartamaya, waxaanu ka warramay taariikhdii dalkani uu u soo maray Muuse Biixi, isagoo arrimahaasi ka hadlaya agaasimuhu waxa uu yidhi: waxaan halkan uga mahadnaqayaa bahweynta xisbiga kulmiye ee degmada Laaskeel, hoggaanka maanta loo cumaamadayo xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waa nin waddankan xuquuq ku leh, waxaynu ku dooranay, oo haddii aynu reer Laaskeel leeyahay iyo dadka kale ee taageerayaashiisa ay ku doorteen, lixa jeclo uu waddanka ka qabo, waxa ugu weynaa qofku bulshadiisa u huraa waa nafta la siiyey. Maalinta adkayd Muuse wuu u huray waddanka nafta. Maanta cod hadduu inaga martiyo, war miyaanu xaq inoogu lahayn inaynu codkaas siino? Waan qabaa anu. Kosaar Maxamuud, Telefishanka Aerial.